wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa munaasabadda barnaamijka abaalmarinta cashuur bixiyaha wanaagsan ee sanadka 2022-ka habeenkii xalay ahayd ku qabatay hoteelka dhoola yare ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda barnaamijka cashuur bixiyaha wanaagsan ee sanadka 2022-ka waxaa lagu abaalmariyay 30 xubnood oo ku soo baxay liiska cashuur bixiyaha wanaagsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo daahfuray munaasabadda cashuur bixiyaha wanaagsan ee sanadka 2022-ka waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, maayirka degmada Boorama, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha cashuuraha bariga, agaasimaha xidhiidhka dadweynaha iyo mas-uuliyiinka kala socota laamaha dowladda iyo ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Axmed Muuse Maxamed ayaa soo dhaweeyay munaasabadda cashuur bixiyaha wanaagsan ee sanadka 2022-ka. marti sharafta 30-ka guuleysta ee caawa halkan loo fadhiyo ee isugu jira ganacsatada waaweyn oo 16 ka mid ah ay ka socdaan 5 ka mid ah hay'adaha dowladda ama MDA-yada iyo 15 isugu jira dhexe iyo yaryar. waxa weeyaan sida caasiba ay sheegtay kulankeenu wax u daaran yahay waa barnaamijka abaalmarinta munaasabadii sanadlaha ahayd ee aan ku dhiirigelinaynay cashuur bixiyayaasha. Ujeeddada iyo ugu cudda munaasabadda waxaa isu keentu taagi doona agaasimaha guud oo mataqaanaa ay halkan inooga sheegi doona. agaasimo waaxidyada cashuuraha bariga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ee iyaguna dhankooda madashaasi ka hadlay waxaanay soo dhaweeyeen barnaamijka cashuur bixiyaha wanaagsan ee sanadka 2022-ka. dhinaca kale, maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo ku hadlaya afka hay'adaha dowladda iyo Akara Construction Company oo ka socotay gobolka Sool iyo shirkadda Sunpower oo ka mid ahayd shirkadihii ugu horreeyay cashuur bixiyaasha ayaa bogaadiyay barnaamijka cashuur bixiyaha. aan halkan ka bogaadinayaa 30-ka guuleystay oo aan leeyahay muhiimaddu waxa weeyaan in wasaaradda maaliyaddu ay noo horseeday in cashuur bixiyayaasha lacagta ay bixiyaan ee cashuurta ah ee danta ummadda iyo qaranka loogu adeegayo in sidii ugu wanaagsanaa ay u bixiyeen. kulli annaguna ka dowlad hoose ahaan oo markii ugu horreysay ee dowladda hoose ee degmada Boorama ay qayb ka noqoto cashuur bixiyayaashana dhinac baan kala mid ahay. waxaana baryadeed ee wasaaradda maaliyadda caawa nagu aqoostay cashuur bixiyayaasha ugu wanaagsan anigoo ku socda kambaniga Akara Construction Company inaan noqono kambaniga ugu horeeya ama ku jira kambaniyada ugu horeeya inaan cashuur bixiyayaasha inaan ka mid noqono. runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno ama aanu ka mid noqono dadka sanadka lagu maamuusay inay noqdaan cashuur bixiyayaasha ugu wanaagsan. waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda horumarinta maaliyadda. waxaan ku ammaanayaa shaqada fiican ee waddanka u hayaan dalka. wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Muuse Ibraahin Salaf oo ka hadlay munaasabaddan ayaa waxa uu dul istaagay waxyaabaha wasaaradda maaliyaddu kaga duwan tahay hay'adaha kale ee dowladda. wasaaradda horumarinta maaliyaddu runtii waxay kaga wasaaradaha kale kaga duwan tahay marka laga reebo hay'adaha 24 saac shaqeeya ee maaragtay nabadgelyada oo kale iyo dabdamiska iyo caafimaadka. waxaan aaminsanahay inay tahay hay'adda keliya ee shaqeysa waqtiga qaranku u qorsheeyay in ka badan. taasina waxaa ka imanaysaa horumarka iyo dadaalka runtii ka muuqda wasaaradda. ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa ka warbixiyay muhiimadda cashuurtu u leedahay horumarka bulshada iyo qaranka. cashuurtu waa waxaynu wax ku nahay, waa waxaynu ummad ku nahay, waa waxaynu qaranka ku nahay, waa waxaynu ku jirrooyay cashuurta. waa taynoo suurtagelisay inu xadkeenna ilaashanno oo difaacanno. waa taynoo suurtagelisay subax walba kumanaan macalimiin inay kallahaan oo carruurteenna wax baraan. waa taynoo suurtagelisa kumanaan shaqaalaha bahda caafimaadku inay subax walba u adeegaan dadkeenna. gabagabadii munaasabadda, wasiir Sacad Cali Shire ayaa shahaadooyin guddoonsiiyay 30-ka cashuur bixiye ugu wanaagsan sanadka 2022-ka. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.